magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafada Jigjigeer waxa habeenimada ay xalay hay'ad laga dhahuray meherad cusub oo la magacbaxday AXA meheradan ayaa u gaaray iibinta kiriimada kala duwan iyo shampooyada ay isticmaali karaan rag iyo dumar kuba ugu horeen waxa faahfaahin ka bixiyay xadka jirka meheradan maamulka meherada mas'uuliyiintii kala duwanayd ee ka soo qayb gashay xadka jirka meheradan oo dhamaantood ka warbixiyay baahida loo qabay meherad noocan ah waxaana ka mid ah hadalladoodii waxa markii u horeysay aan ku fikiray inaan meheradan aan furo oo aan alaabtan keeno waxay ahayd markii aan ogaaday dhibaatada dadkeenni ka haysata xagga kiriimadii iyo wixii la marsanayay oo dadkeenni ay dhibaato ku qabaan koobiga isticmaalayaan alaabada uga imanaysa Asia oo dhammaantood xitaa badankooda waxa laga sameeyo maaddooyinka laga sameeyo sida uu xildhibaanku sheegay kansar laga qaado oo maqaarkii marka la mariyo maaddadii haddii aanay wax testir ahayn oo aanay ahayn wax approved-a waxa laga qaadaa moodooyinka laga sameeyo badankooda kansar baa laga qaadaa marka dhibaatada ugu weyn ee ku haysa dadkeenni markaan arkay ayaa waxaan go'aansaday bal sidii aan ugu kurgeli lahaa dhowr sano ka hor inaan u keeno dadka wax tayo leh oo kambaniyada waaweyn ee caalamka kiriimada haysta ama cosmetic haysta kamid ah oo dadkeennina ay iibsan karaan oo jaban maanta access dukaankan ama meheradan ama booshariyan si aynu u naqaano ama aynu u naqaano kareemyadan quruxda badan leh iyo hablaha ay isku qurxinayaan waxa weeyaan waynu hambaryeyna horta dadkii soo abaabulay ama sameeyey waxa weeyaan meeshan haddii aad eegto waxa taalla quruxdii dumarka oo laynoo soo waariday waa alaabihii Yurub runtii anigu markaan imika soo galay meeshan saa u soo galay waxaan arkay inayna ahayn China iyo muxuu ahayday wadamada yaryaraa iyo Taiwan iyo aanay ahayn kulligood wada yihiin dalka UK iyo Germany iyo Mareykan iyo ay yihiin marka maasha Allah aad baan ugu mahadnaqaynaa waa u baarigaynaa waxaan leenahay ku soo dhawaada meherada runtii halkan waxaa yaala kiriimo tayo leh oo heer caalamiya waa kiriimada laga isticmaalo Yurub iyo Amerika. Dukaankani waa dukaan standard ah oo heer caalami ah. Waxaan leeyahay agaasimayaasha, milkiilayaasha shaqo fiican baad qabateen, waa loo baahnaa runtii kiriimadani wax badan bay tarayaan. Sababtuna waxa weeye kiriimo waxa jira runtii aad u xun oo tayadoodu xun tahay oo suuqa yaala. Qaar wanaagsan way jiraan. Waxaanu halkan runtii u joognaa oo xariga laga jaray meheradan cusub oo ku taala xaafada Jigjigeer runtii waa bogaadinaynaa waanan baarigaynaa meherada halkan sida laydin sheegay oo mas-uuliyiinta iga horreeyay sheegeen waxaa taala alaab dabiiciya oo quality leh oo runtii alaabtii loogu talagalay dee luxury-ga iyo isqurxinta iyo isnadiifinta iyo runtii bilicda ayaa halkan ka muuqata meherada AXA runtii waa loo baahnaa waxaanu caawo joognaa amba ka daafurannaa amba ka yegleelinaa meherada cusub ee AXA ee laga furay xaafada Jigjigeer mulkiilaha meherada waynu baariganaa waynu hambalyeynanaa ilaahay meherada cusub ee ganacsiga cusub soo kordhay inuu wax badan bulshada dhinac walba ku soo kordhin doono haday tayo noqoto haday cashuur noqoto haday dhinacyo badan noqoto waynu soo dhaweynanaa AXA runtii waxay timid xilli loo baahnaa waan oran karaa anigu waxaan ka mid ahay dadka meel dheer ay uga imin jirtay online ku dalban jiray kambaniyadan caawa halkan laynoogu keenay runtii waa wax farxada micnaha waa wax usoo kordhay hablaha reer Soomaaliland gaar ahaan hablaha reer Geesa waxa oran lahaa marka ka faa'iideysta waxyaalo badan oo aan ku dhibaatoono oo aan wanaagsanayn oo original ahayn waddanku ku arki jirnay oo lacag badan ku bixino laakiin runtii inaan wax affordable la iibsan karaayo originalna ah inuu wadankani laynagu soo kordhiyey waan ugu mahadnaqayaa milkiilayaasha meherada soo kordhiyey taan waxaa lagu bixinayaa hair food kiriimadii madaxa waxaan ugu fiican yahay laba nooc bay kalbaxaan kan wuxuu fiican yahay qofkii jajabiyo waxaa ka cabanaya vitaminu leeyahay protein leeyahay kan kalena waxaa lagu talagalay waa light cream waxaa lagu talagalay qofkii timiisu jajab leeyahay oo wuxuu tintiiba xoojinayaa halkan kale haddii ila soo socotaan waa hair wax ama hair treatment ki weeyaan oo marka
تمهي شاور كيد شامبو قد ميستيد كونديشنر قد ميستيد واحد استعمال سوح كود ريزلت كوكو سو كان واحد هاي لبتم مرير مركز استعمال شو حكوك كان تمها قشانية شامبو يدو قارنا وحليه إنه والله بنوع شامبو كونديشنر بس كتيرة وحو في عين هاي every day hair تمها ما لله مقرنسة فيتامينه ولاي هاي هكذا هذا اللي صار فيرستان و كريم لو قلت لك علي هاند يو نيل وحاوح لو قلت لك قفك هدوق عميس وقليل هي تشتشب كعبانيو كان هذا اللي لسه اكتان وقيب كلو كريمه كله كريمه ده نحكي كل دوين هين مدهرت وكوكو بتر بكسمي سين هي وكوكو بتر كسوح كع وانا ين شركة هاي ديلي ماسترايزر ويان او شركة بنفقديو تلاعيو ريفرش من كسمينها هذين قطع تايب كلابد هو ناتشرال فيتامين اي وحو كسمي سين هي فيتامين اي فيتامين اي سو دايق عنه وحو كفي عين هاي تشركو نيو سيلز بو سمايا وريجنريت غريا هل كنا نوحان كو هاينا وا بوري كير كي او وا بوري لوشن كي وحو في عين هاينا قف كا دارك سبوتس كا عبانايا او تشركي سا وا لوشن مركا لوشن كا سوح عوانا قف كي دارك سبوتس اما تشركي سو كلا كالار نقضو اما هادو فينان كو ياشو تشركي او نبرد مركي بوكسيدين كالار كا غريبين ايا لو استعماليا معمل كوشو وا 0.5 او هل unlimited internet مدى افراتان ساعدودا ادغو استعماليا حلمدا كينان حدبا هدي هذا هيستة دولار جراع حديك air air five أفرجيز هدي هذا هيستة كاش أما العقد تشيلك كسوماليلان جراع حديك 225 أفرجيز كذب دورو سيرو واحد مدى عصر جاي كينان وحكلو بريبريكا وبدرن كرتا إنترنت أديكو استعماليا حديك 64 أفرجيز كدنا دورنا يا نمبر 1 كينان معمل واتكو جولة ستة حد مدى كينان وكوش قينسا مدة أفر لا تنسى عدودا